السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال مالي مرة سنة ملكة سدولية كجوتان كسر بدا عيار هايو مالكة وحن سوق هذا الدونة ورقو وين يكبل داريقة حالة دا ميز رجيني ينو ونن كل عين بلاية كلا كدب سي سعوديقة وحن يقدون اخبارات كلا قصة بسن انجريسكي حالي او اد لو ادين يو iyo weli fashil lagu arkay waxaan iga doonaa qabaarad kale ku saabsan xulalka kale ciyaaraya kala iibsiga Cristiano Ronaldo iyo illa iyo Italianki warankaaga hayo saaxiibyal subscribe kan ma saaro ku channel ku soo gal gujiray share ta iyo laakiin soo dirna saaxiib kale ciyaaru jacal barnaamijkeenu gaaraa war saaxiibyal oo salaam ayay ku leey maanta waa maalin ciyaareed iyadoo Bologna Saudi Arabia ay ciyaarayaan afarta galinimo laakiin ciyaarta ugu soo horeysa waxay noqon doontaa ciyaarta u dhaxaysa Tunisia iyo Australia oo kooda doonaysa soo galaysa kadib galabta Saudiiga iyo Bologna daawan doona galab kale oo shock ay Saudiiga dhigi karaan Argentina iyo Mexico waa caawo 10 ka habeenimo waa ciyaarta ugu dambeysa laakiin Faransiiska ayaa Denmark la ciyaari doona caawo saacadu markay tahay 7 fiidnimo marka guud ahaan ciyaaraha ka ayaa laga ciyaaraya caawo ilaa iyo galabta qadar oo koobka adduunka lagu ciyaarayo walow martigeliyaashu ay goor hore ka hareen koobka adduunka wana waddankii ugu horeeyay taariikhda koobka adduunka labadii ciyaar ugu horeeyay ba ku haray koobka adduunka oo aanu hadana badin wana waddankii ugu horeeyay taariikhda koobka adduunka ee World Cup ka ama koobka dunida guul daro ku furta ciyaar isugu horeysay marka war wadanka kali sanadkan koobka oo bilaabay kaaroogaysa hadda la soo wadaraaci karayay marka qadar ya meeshaas hoolka ma qabsan ya marka waa kaayo kulay iyadoo runtii ay ciyaarayaan labada wadan ee Tunisia iyo Australia ciyaarta ugu horeysa maalinka ayaa waxa ay labada wadan kulmayaan markii saddexaad ee taariikhda tartamada oo dhan laakiin marka la fiiriyo taariikhda World Cup ka marka la fiiriyo runtii Australia ma laba jeer umbay wajahday wadan Afrikaana 18 jeer World Cup ciyaarin horena Ghana bay la ciyaarin 2010kii marka labada wadan maanta lagu bilaabayo ciyaaraha iyadoo ciyaarta xigtaana ay ciyaarayaan Saudiiga iyo Poland Lewandowski runtii wuxuu waan ka cabsaneeyaa Saudiigu markaan aragnay iyo daba gidinaya wadanka Argentina Lewandowski xitaa goolka ugu horeeyay koobka adduunka wali uu raadinayaa markuu qasaaray maalin with penalty waxaana kulankan noqonaya kulankii ugu horeeyay ever ay Poland iyo Saudi Arabia isagoo imaanayaan World Cup ka iyadoo Saudiigu hadii uu galato guuleysto uu markii ugu horeysa gaari doono World Cup ka wareega 17ka tan 1994tii waxay ahayd guul fantastic ah oo ay ka gaareen Saudiiga wadanka Argentina abkay Argentina dilow ma bana u daa haduu sabrona calaabo uu sahayn Bologna haduu in calaabo uu nahayn oo iska mushkil Bologna kan laakiin nimankan niman laga cabsaday laga shakiyay ma aha inkastoo Soomaalidu leeyahay oo qabatay leeyno abkay Saudi abkay Argentina dilow iyo Messi Lewandowski ma u daa kullay Bolanse waxa ay markii ugu horeysay doonay inuu isugu daan wareeg 17ka koobka adduunka tan 1900 markii ugu horeysay 80tan ila 10 markaasna ya Argentina waxa xiligi ka qaadayeen balaha hadduu soo baxo kalba calaf uu noqdo Argentina kuwan ay soo gudbaan wareeg 17ka yimaadaan ilaa markii ugu dambeeyay halka yimaadeen nimanka waa koobka qaadayo taa waa taa halka Faransiiska isna uu nasiib ku leeyahay wadanka Denmark iyana caawa ay ciyaarayaan Faransiiska inkastoo uu Benzema sanadka dhaaf ugu haray ciyaaraha Faransku awood weyn bay ku soconayaan maalmood ya waa shaqulayaan hadaba ka wuxuu noqonayaa markii afraad taariikhda oo Faransiiska iyo Denmark soo imaanayaan World Cup ka iyadoo Faransa ay tartanka ku guuleysanaysay labadii jeer hore ay Denmark kala kulmeen koobka adduunka nin walbana nasiib waa Faransiis waxa la ku waa Denmark mar walba oo Denmark koob adduun la ciyaarayaan Faransku way qaadi jireen ciyaaraha kan walow kan u yahay markii afraad ay kulmayaan balse ay walba ku kulmayaan labada wadan balse Faransiiska ayaa tartanka ku guuleysanaya labadii jeer oo markan ka horeeyay 98 way la kulmeen Denmark koobka adduunka qaaday 2000 way la kulmeen koobka adduunka qaaday marka kolay haddan waxay doonayaan inay koobka ku guuleystaan bay doonayaan iyadoo uu xataa doonayo Faransiiska in uu lix ciyaar isku xigta World Cup ka adkaado Spain baa midaas sameeyay Faransku imiku shan jeer ay soo marayaan taa waa taa ciyaarta ugu dambeysana waa ciyaarta caawa loo gambarigi doono reer Ronaldo oo xariifada Messi waxay doonayaan caawa odaga goor raba inuu gruubkan isaga haro bal dhibkiisa dhaafay leen reer Ronaldo marka caawa gambar bay dhiga doonaan halka reer Messi caawa wax walba karoonkooda isu dayi doonaan Soomaalida iyo kuwa kaleba inay Messi caawa u adkaado kolay Messi runtii dhoola cadeyn baa lagu arkay saacadda ugu dambeysa koob adduunka wuxuu rabaa caawa wadankiisa inuu Mexico garaaco uu doonayaa runtii laakiin kolay banooni waa geedkan nacalabuug waa mataqaanid habeen buuxa banooniga habeen walba xaalad hor lagu tusayaa maalmada wuxuuna tusiyay xaalad Argentina ay zeera tahay mataqaanid wuxuu caawana ku tusi doona marka geedkan banoonigan halis waa banooniga ma yaqaano Argentina maalmada laga soo badiyay adu waxa laga inaad leedahay maya maxaa qadab waxa kugu dhaca adiga Argentina oo maalmada laga soo badiyay ma caawa ka ayela imezi ma caawa yela inaadan laga badiyo aad leedahay mataqaan nacalabuug waa geedkan cid uu la tashanayo war bulowe ma yaqaano maalmada Messi laga soo badiyay caawada ugu darina ma yaqaano hadduu ugu dari karayaa odagayna goor uu koobka adduunka harayaa iyo waankiisa ugu dambeeyay iska dhaaf koobka adduunka inuu qaadeen marka odagu waa reedi caawa ya
كولي ماسي ايانا دلني شنتي عيار قد بي ارتينو عياري بنوني قبا قول قول اللي هنتي مربا دعلي هدكور ميسي ولح عيار سوحيته ارتين قول رالي وحي هيد نوفمبر لاوكت مكوغي الى تمال غدي ولي يزمرك لح عيار سوحيته يو ارتين قول رالي امك شمبو صوم رايو ركوك سور الله سيمان قدونا يدو ودنك ارجنتين oo ka awood badan yahay kuwa kan Mexico Mexico waxa lagu wada baday dhamaan saddex jeer hore ay koob dug ula ciyaareen wadanka Argentina iyo Argentina xitaa ay bidii tahay 10 ciyaar hore ay Mexico ay la ciyaareen waxana ay ka badiyeen 7 jeer iyagoo bareejo laga saddex jeer kulay taa waata iyadoo Messi uu doonayaa caawa rekordkii Diego Armando Maradona Maradona ayaa ah ninka ugu soo shada badan wadanka Argentina ciyaaraha adduunka Messi oo 36 sano jira imku caawa safad doona koobkiisii markiisii 19aad uu ciyaari doonaa ciyaaraha koobka adduunka wuxuuna taa ku bareejin doonaa Maradona oo ah ninka Argentina taariikhda koobka adduunka tirada ciyaar ugu badan ciyaaray buu ayuu bareejin doonaa marka taa waata Maradona laba sano ka hor ayuu geeriyooday 19 November waxaanu Maradona kasoo qayb galay koobka adduunka in ka yar Messi Messi markii sanadka uu adduunka soo qayb galay imku laakiin Maradona waligii 4 jeer ayuu kasoo qayb galay mundiyaalka dunida iyadoo Messi uu hore already uu ahaa ciyaartoy ugu safashada badan taariikhda waddankan ever yaa ayuu hadda World Cup ku caawa uu bareejinaya Maradona waliba wuu sii dhaafi karaa rekordka runtii iyadoo ninka la yiraahdo Lionel Messi uu waliba sidoo kale gool uu caawa dhaliyo uu Maradona ku bareejin doono yaa inkastoo Messi laba gool iyo gool gudoodey kasoo gaartay guldar kasoo gaartay waddanka Sacuudiga laakiin wuxuu ka dhaliyay goolka sadexaad ee koobka adduunka waxaanu chance u hayaa in uu mataqana rekordka goolasha ee Maradona bareejiyay. Haddu Messi gool ka dhaliyay ciyaarta tan Mexico wuxuu la imaanayaa Diego Armando Maradona oo isaguna tartanka koobka adduunka ka dhaliyay 8 gool wuxuuna sidoo kale la siman doonaa Guillermo Stabile oo isna isku gool ayay ninka laakiin ninka ugu goolasha badan Argentina taariikhda koobka adduunka waa Batistuta oo dhaliyay 10 gool isla Messi isna wuxuu u baahan doonaa wali Messi 3 gool si rekordka u gaaro. Inta waa ciyaaraha la ciyaarayo marka caawa wara jir door uu shaaray qadar marka haday hareen ya dad badan ayaa wali hal isku jira oo hari kara mid kale xalay Mareykanka iyo Ingiriiska barbarbay galeen iyo bulis loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta waliba ciyaartan waxay ahayd ciyaar kale oo barbar la galayo ya waa ciyaartii shanaad siisa kan koob adduunka barbar la galayo ever koobka adduunka lagu tusiyay kaliya hal ciyaar baa dhacday oo bareejo ever la galayo laakiin koobkan adduunku aad ugu tiri badan mid tahay iyadoo Ingiriisku wali uu sugayo inuu World Cup ku garaaco wadanka Mareykanka kadib xalay ciyaartii uu ciyaarin Ingiriis waxa la yahay xoog badan malaha in kastoo Maalood markii oo ay gool badan ku badiyeen waxa la leeyahay xoog badan malaha hadiiba warkooda saan yahay baniga waxa la kuma qarxin malaayiinta dad ee Ingiriiska taageeray runtii waliba xataa taageerayaashu waxay aad u la yaabayeen ilaa hadda Foden oo kaad ugu jira koob adduunka yaani aan wali lagu soo bilaabin safka kuwaad ee wadankan malaha waxa laga doorbiday raga kale sida Bukayo Saka iyo ayaa laga doorbidaya xataa labadoodu ma la isticmaalin isagii Arnold xalay laba ciyaariyan oo la isticmaalin buu ay ahaayeen marka runtii waxa aad loo dood looga keenay sababta aan loo safin Foden Neville oo kale wuxuu leeyahay runtii ilaa hadda waxaan la yaabanahay yaa oo aan linii jabsan u leeyahay sababta Foden aan loo ciyaarsiin buu leeyahay waa nin aad u xirfad badan buu ninka walow tawbur uu ka doorbiday ragga kale laakiin ragga dooda keen waxa ku jira Roy Keane iyo Neville oo la cajabsan sababta ninkan aan wali safkood lagu soo bilaabin xitaa Michael Owen ayaa ka mid ah ragii xalay mudaharaaday wuxuu leeyahay waxaa yaab leh ilaa hadda 14 ciyaariyahan baan isticmaalnay laakiin wali ciyaartoygu noogu xirfada badan Foden wali keed buu ku jiraa bay leeyahay ayuu yiri Michael Owen Foden 19 daqiiqo buu ciyaaray ciyaar World Cup wulina kuma soo bilaaban ciyaar ka tirsan koobka adduunka safka koowaad xitaa waxaa dad laga keenay taageerada dadka keenay sababta Trippier loo safayo Arnold keed ugu jiro taageerashu waxay leeyahay ma taqana yaa war ma nooshii kartaan bay leeyihiin wax uu ninka la yiraahdo Trippier kaga xarifsan yahay Arnold laakiin inta la geliya Trippier ma safaysaane muxuu Trippier dheer yahay bay leeyihiin Alexander Arnold mid kale wuxuu leeyahay anigu waxaan la dhibaataysanahay uu leeyahay yaa Trippier ayaa ka hormarsan Arnold ayaan ka yaabanahay uu leeyahay mid kale wuxuu leeyahay ma isiin kartaan sabab why Trippier uu ciyaarayo Arnold uu keed ugu jiro marka jaahirtu waxay ataa aad u la yaabeen sababta Arnold loogu bahdiriyay xulkan mar walba isagu ma aanin uu jecel yahay ninka soo geeda hadda jaahirtu xalay waxay ku wariyeen xulka Ingiriiska macallinkooda kadib markii ay barbar galeen xitaa waxay ka cawdeen jaahirta in Southgate uu go'aan ku gaaray in kaptanka Liverpool uu soo geliyo Henderson Jude Bellingham ciyaarta ka saaro tababara wuxuu yiri baa leeyahay runtii gool baan rabnay goolka oo Bellingham laga helin oo Henderson laga helay maxaa weeydaan tajaabooyinku leeyihiin yaa waxaan u baahanahay gool kadib Henderson buu keenayaa say workers wax soconay biya bay leeyeen jabahirta wadanka Ingiriiska inkastoo Henderson xalay uu ciyaaray ay ka dhigan tahay in isagu hadda yahay ciyaartoygii afraad Ingiriiska oo lix tartan oo weyn ciyaaray marka
لكن إيمانشيسي تبع جهات وانو فرحين حتى كان واحد أركي عليه سوى لقب رصين وقرن كبحي حاس كي سنة دوكا شلصي أجمرية لكن عبس بقى اللي قلنا إنك هنكوب كيس دوكا بينه خالص كلام ولي وكو عيارية حنونات وكو عيارية تاو وتا هذا بقى محل لقب ده هي ودنا كمريكا مريكا تبرد حلو يروتي عيار حتى سوء أدا إيران وحن أبا هنها بقول يروتي جورا البدين الفرينو إلا هذا فرن اسمه ينو بقول يروتي هذا بقى سيدو كوسو بيحكي كرا أو مريكا مريكا كوسو بيحكي كرا ونك أو سيدو نك أو كوسو جاري كرا هدي أي جرا عن إيران عيار تبغو ده بيسى جروب كالعيار يعني مالين تسوء أدا ثلاثة يا هو إني كبدين إيران ويصاب حيان حتى برجو أم يقول درا مريكان ويكوها ريان مركو وح أن يقول كهين كم صوب حيانه نمك هتاو وتا حلي نيكي كريستيانو رونالدو ها جماهير تساعدي جدا براه برشد وخسر رونالدو وعيات جدا بيسي رونالدو ودنا كيسو أي جانا حلي دم كبر ديان وحلا كي رونالدو أو بومي هيسين توقع عن توز قليه وح كلا صوب حي كدنا أفكا قشنية روح على بومه هو استيدا بدر لغة صوب حسنا وح لغة صوب حسنا متشرني محيط هاي مو بس نور غضي نيكي لجكسي لو بنور غضي لو بمعنى كتير ملكها هي واحد وقوني جري إنه قاعد أنت بومين سوست ستو جليو كده بناء وعرف صبا وعادة أخر نيكا بلايل هاي يا أنتم مالها قاعد أنت سوق الجليو كتير ملك عارف ستجري رونالدو روح على أركي إسقاط تضبط كان عيارتي واحدة بدن كيا بسي رونالدو أنتم قاعد أنت يسا البرازيلي كوها هي محل بومين الحديثة لأن أنتم لصوا بحي أفكوا وحقوا على نيا روح درن إيدا جرو ماشي القصة بحي بلايهم هل كدت كخارنا إليه روتي يا ما يهفت وي قالين أضو وحيلين محاكو دع أضو يا جماهيرتو آد بي وليا بين أضو وحو ماشا كلاسو بحي خارو حيلين وروحان ووالي أضو سمانيو ماركا ميت كلاو بلاي هاي يا أضو نولاش الشغلاعان إلي هادو أضو تيم محيسي كوحبا محيسي وابو باقامود رونالدين أضو ما نولاش الشغلاعان با يعني هوش وريريسي إنو ميلها قعما قعمايو وكدبنا وح كلاسو بحو هالكا واركو خارنا أي لين ورقيسي وبورد خالو حيلين يا ما دام أضو without team هاي أو أنا كوح حسن أو بقى مندي هاي حوجا أضو ماشي كسب حسنة يا وحوجا إنرجيات بمشي كسب حسنة يا أضو حوجا ماشي كسرتي يا نيجي سكوستي هو بسوي بشتى ويون ما بكرنا عيه يا أضو بلا team ما دام وياي واجودنا اللي جوا على يو حوجا وح إنرجيسي وأضو كسب حسنة باللي ماشوا مركرين على ضو ماشوا وخبصنا روتيو تاوة تحلي قول هيو تحلي دم حتى وقول كده اللي جاري إني كوريمس مركي قديش اللي كسب هاي إنك استوى قول هيا هن وقصة وخطر هاي يا العيارات كان بورتو شو منقول على رأوله جيوم لكن هيدا خلف بقول الجاري رونالدو حتى عبصري لكن وحلا رك رونالدو وعيارته بود كيسدي رجليه وحلا رك يسوق قول هاي وتقي خلاص بقول دم بيقول وقول اللي روح منه كويري وروين دول عديسة وانو بدنا العيارته يا قول خسنا اللقاء مدلين مركوين دول عديسة هل قول بان وباهنا بوليسيان وسوق دم هل قول كلاعون باهنا هاي مركا وين دول عديسة دو كتجين بولي هروس أرامس يسعونينا يعني كريستيانو هم وقنا يا حتى هديان عيارين بدل يعني اللي بدل حتى إنه يقول لي عيارته يسكي يسوي كل عيار حتى إنتو تقولي وراء يعني حوري عادي سكريه ولي أنا ونسوق بينه ولا معنا وحولنا ما نصبين حلا الشيء في اللي ما نقو إنك إما كوني أصو جيستين خلاص هذا كريستيانو رونالدو إنك استوير بتلي يا رونالدو عدرب تمرها لكن كحد البرازيل كان يسنا أيه دوني سال أو يران رونالدو إني خلاص سدح بيل إني كمود وده بيدونيان ما دام خلاص بول خاكي عياريان كوب كوها دوك أيال عياري دونا مقتاي فبراير ما بروح الدنيا أضغ مركز إنه يجو عياري دونيان أو كوك دوك يجو كوك كوك دوك يجو غادر النقطان كوك دوك وأود بدن إذا كوك داس كوك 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 دي خاد دوحي النقطان يس كوك الدنيا دوك أود بدنه مركز في ما جو حال الشقي نمان كعيسي ما أسمه بي كعد سنة يعني إني أرجع يعني أسر تجريان لبرت دارس كبي خادر روتي نمان كان وعني من كسر قب جري دونا كوك دوك مركز كريستيانو ويدونيان بالله إني مدرس كمود مودان صدق بالبيروان إني كريستيانو إلا في برور كوجاران بيدوني أن بالله روتي حتى ورأى شيء رونالدو السعودي لقى دونيو ولما الدولة السعودية ميسي ولا رونالدو ويدوني أن بالله هاي سي السعودي جاء وسوجيتو إنها دوني دورن وعمر تجري كوب كدو كلا بكوني صدمك لكن ورك لوين أيه بساق شيء كريستيانو بعد ما رومانش تروك تري ساق حتى جواري دي سي وكسي بحسني واقع جورو أدق إنجليز كا هرسيا ودوس ميم كوجونس كسر بحي ومانش تلاقي كو حال أركيس وادو جاريس جواري سكسي بحسني ماشى وعين تاس علامة دون قتل رونالدو كوب كمان كضحية عجوز ما يصير كاستو جور وني كان يفسح هذاي أو إذا كوكا كتري حالي جواري سي جور ها يمشي حكم حسي على رونتي أدوك مر كمال بو سوق مقابل يي وارك دارنا كلي مال بو أدو أسي كسي كده تاو تا حلي قصور ياشي في فأي كحرتين عيارو قصوران ودم ذو أي خيب كحايان ودم ذا لهي وحنو تغيري ناقليه سو جنسية سطرة أي لهايان وهو ينبريها قصور ياش ودم ذا كسو جدان عيارها منو قصورين يعني واحد كذا ودمه وقولي أنا اللي حباه كذا إنجليز كتشرو جنرال كتشرو هولندا كتشرو قصوريال باكسورة
wadamadaas waxay qayb ka yihiin wadamada dhahay waxaan taageerinaa shaqalkaas FIFA waxay tahay ciidii shaqalkaas taageertay ganaax weeyaan bay ilaadeen mugtay waana wadamada kaptanada si wax cabsadeen laakiin hatta garsoorayaashooda hatta wadamadaas ka socda hal garsoor hatta ciyaar looma diibin waxaan halkii ka hadlayn ugu dambeeyti laakiin garsoorayaashaas wadamadooda ay barnaamijkaas taageerayaan ugu dambeeyti maanta ayaa loo dhiibi doonaa ciyaar saacadii ugu dambeeyay aad baa looga yaabanaa sababta aan garsoorayaasha ciyaar loogu dhiibin waxaan la isiri wadamadooda maadaama qayb ka yihiin kuwa ka FIFA waxay ka xareentay ciyaaraha inay kuwa ka garsooraan hadaba Daniel Zeibert oo runtii Germany ayaa garsooraya ciyaar Tunisia Australia waa markii ugu horeysay maadaama Germany qayb ka yahay wadamada barnaamijkaas taageerayay yaa garsoorooda maalmahan dhan ciyaar looma dhiibin laakiin ugu dambeeyti maanta loo dhiibay xataa Michael Olivier garsoore Ingiriiska ah ciyaarta Japan iyo Croatia ee hadda ayuu isna garsoori doonaa baa leey markaa garsooreyaasha aanta ugu adkeenayay maadaama ay taageerayeen yaani wadamadu ay taageerayeen barnaamijka kale iibsiga waxa jira ciyaartoy isbeesiyo ciyaaro qatar badan oo reer bulana oo la yiraahdo Jacob ninka kan ruti waxa isku hayay difaaca kan oo daneenaya kooxaha Juventus Milan iyo Napoli waana saddexda imi isku feelan ee Serie A season kan ku dagaalamaya Tuttosport sport waxay soo warneysaa in saddexda kooxood ba ninkan ay bisha January doonayaan Juventus waxa ninkan ku qalqaalay karin ku soo biiro ciyaartooga Polish ay isla yihiin sida Szczesny iyo Milik Napoli qodobada hadda waxay haystaan nin Bolondesi bay haystaan oo sida Labota Milan hata hadaan Bolondesi aanu haysan Milan ya waxay xirir fiican leedahay Spezia maadaama ay Daniel Maldini iyo Caldara ay kuwa ka siiyeen marka iyagu hata way isku dayeen baa la ciyaartooga inay qaataan xilli Mason Mount uu diiday baa la heshiis Mount si kooxda Chelsea maadaama loo soo bandhigay heshiis 200,000 isbuuc ku qaadanayo uu diiday baa la ciyaartooga wuxuu rabaa mushaarad kala siiyay Raheem Sterling oo kale waa 300,000 iyo Ken James oo la siiyo ah 200,000 marka ninkan sidoo amaahda ugu soo laabtay heshiiska lama cusboonaysiin ma ogtahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooga ugu mushaaradka yar kooxdan ee qaata 800,000 marka hadii ciyaartoogan heshiiskiisa gabagabada maraya hadaan la xalin arinkiisu yaa ajustay iyo kooxo kale baa doonaya baa leeyahay Mason Mounty oo li xataa Liverpool way ku jirtaa baa leeyahay kooxaha doonaya marka ninkan hadaan lacagta laysiinay buu leeyahay heshiis ma saxayo xilli Enner Valencia uu durba noqday ciyaartoyga qayb ka noqday taariikhda in lix ciyaarood isku xigta World Cup gool laga dhaliyay waa saninka kan ninka ciyaareedka kan koobka adduunka durba saddex gool haysta weeyaan marka wuxuu noqday ciyaartoyga afraad ee lix ciyaaro si xiga koobka adduunka gool ka dhaliyay kadib Osebia lixdii lixdii Balorossi ziyati labadii iyo Selenko 94 marka ninkan rin caadi maahan Ecuadorianku ugu dambeyntiina Inter waxay aad ugu walwalaysaa baa leeyahay City inay ka qaadato difaaceeda Bastoni Bastoni waxaa loo arkayaa sida Banucci Stevens uu leeyahay si fiican u difaacay Carboniga dadana ku dhawday doonayaan laakiin Inter waxay aad ugu baqayaan nimanka Man City maadaama Guardiola isku balqas yahay hadda Guardiola suuq ku laabanaya haddana ciyaartu kulo soo qaadanay xagga dambe Jude Bellingham buu doonayaa difaacina wax ku soo daru doonayaa runtii taa waa taa saaxiibyaal ciyaaruhu waa dhageynta nabadgelyo.